gabagabo waxaynu si kooban u soo dulmarnay dabeecadaha iyo weliba diraynta ereyada. nacam ereyada sida loo kala saarayo markay qaybaha naxwaha ku jiraan weeraha iyo dabeecadahoodii iyo siday yihiin iyo maaragtay siday u dhaqmaan ayaynu ka soo hadalnay. kaasi waa baabka ereyeynta ee loogu horbarto naxwaha. ereyeyn marka la yiraahdo waxa laga hadlayaa un dabeecadaha iyo diraynta ereyada in la kala sooco dabeecadahoodii iyo siday u dhismaan iyo siday maaragtay u tarmaan waxaas laga hadlaa. marka siyaabaha ay ereyadu isugu xirmaan la bartana waxaa la gelayaa baabka weeraynta ee naxwaha. nacam weerdii baa imka laga hadlayaa qaababkeedii iyo siday u dhisantay iyo waxyaalaheedii. laakiin halkanse arrintan ama weeraynta kuma soo qaadanayno. naqtiin ahaan isku day inaad erey u muujisid qaybaha naxweed ee weeraha soo socda. tusaale, maxamed waa fariid. maxamed waa magac, waa qurub diiradeed, fariidna waa magac faleed. shantan tusaale ayaan adigu ka soo shaqeey. berri ma jimcaba. erey walba sheeg kaalin muuji naxwaha qaybta uu ka yahay. berri ma jimcaba. warsame ma iman. casharka qor. koobkan yaa jabiyey. waan oo u taagan waa aan oo la isku dhajiyey. waan fiicanahay. raadraac cabdalla cumar mansuur iyo idris maxamed cali 2022 seeska naxwaha af Soomaaliga qalinmaal publishing. qorayaasha cabdalla cumar mansuur waa bare sare iyo khabiir ku takhasusay cilmi afeedka iyo taariikhda Soomaalida. wuxuu qoray maqaalo cilmi baariseed oo lagu faafiyey joornaalo caalami ah oo akademiyeed iyo buugaga ay ka midka yihiin habdhigaalka af Soomaaliga guud, midayn, horumarin iyo casriyeyn. soo fool leh waagaas 2023 abriil ma soo bixin buugga, laakiin wixii ka dambeeyay wuu soo baxay. astaamaha guud ee maansada Soomaaliyeed 1977 ayuu profesorku qoray, waxaana dib loo daabacay 2021 iyo taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed oo 2009 ugu hor daabacay, 2016 gadaal laga daabacay. wuxuu buuni Anarita Buglieli la tifaftiray qaamuuska af Soomaaliga. horena waxay u wada qoreen barashada naxwaha af Soomaaliga. wuxuu degan yahay Xamar. idris maxamed cali waa qoraa xiiseeya suugaanta Soomaalida, gaar ahaan aqoonta miisaanka maansada oo ku qoray maqaalo cilmi baariseed oo si caam ah loo faafiyey. wuxuu amazon.com ku daabacay buugaga baraf dhitaysi Saving Some Snow oo uu la qoray ardayad Sahra Cusmaan iyo Bulaal Kow afkaaga ku dadaal, kaasoo ku saabsan waxbarashada asaasiga ee af Soomaaliga. wuxuu ku nool yahay magaalada Boston, gobolka Massachusetts ee cariga Mareykanka. wabilaahi tawfiiq.